jaamacadda Zamzam. Bartilmaame toosan iyo go'aano hufan oo ay qaadatay ayaa ka dhigay mid ka mid ah jaamacadaha ugu caansan waddanka iyada oo weliba ah jaamacad Urdun ah. Hawl ku dhisan kamira dhalin iyo hal-abuur joogto ah ayaa u suurtageliyey in ay boosaska ugu horeeya ka fariisato tacliinta sare iyo cilmi baarista dalka. Jaamacadda Zamzam ee culuumta iyo tiknoolajiyada waxaa lagu aasaasay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sanadkii 2014. Waa jaamacad gaar loo leeyahay, waxayna waxbarashada ku bilowday kuliyadda beeraha iyadoo sanadkii 2015 lagu soo kordhiyey kuliyadda caafimaadka. Waa jaamacad xoogga saarayso arrimaha cilmiga sayniska, ayaan xoogga saaraynaa. Ilaa iyo hadda waxaa furan 4 kuliyadood oo cilmi wada ah, sida kuliyadda caafimaadka, kuliyadda beeraha, kuliyadda engineering iyo health science, kuliyadda afraad. Marka jaamacadda insha allah waxaa dhigataa 200 arday. Jaamacadda Zamzam waa mu'asasad tacliimi iyo barbaarin oo himiladeedu tahay in ay xaqiijiso tayo iyo waxqabad la hubo oo dhinaca tacliinta sare iyo cilmi baarista ah, sidoo kale horumarinta qofka iyo u adeegidda bulshada. Heer ahaan, jaamacaddu waxa ay ku taamaysaa in ay higsato boosaska sare ee jaamacadaha hogaaminaya tacliinta Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Waxay Zamzam University doonaysaa in ay ka gungaarto bixinta adeeg waxbarasho sare oo ay helaan jiilalka Soomaaliyeed. Waxay culays ka saareysaa in horumar tacliin ku dhisan lagu soo dabaalo dhinacyada nolosha, in la xaqiijiyo xiriirka dhinaca cilmiga iyo dhaqanka ee jaamacadaha gudaha iyo dibadda. Jaamacadda Zamzam waxay ardayda u diyaarisay goob iyo deegaan ku habboon waxbarashada, waxbaridda iyo cilmi baarista. Hadafkuna waa in sare loo qaado qiimaha waxbarashada iyo cilmi baarista si looga shaqeeyo horumarinta iyo adeegga bulshada, sidoo kale in la diyaariyo qalinjibiyeyaal awoodi kara adeegsiga tiknoolajiyada casriga ah, iyo in cilmiga laga shaqeeyo iyada oo la eegayo danaha guud ee qaranka iyo bini'aadanimada. Sidoo kale in la xoojiyo aqoonsiga iyo sharafta qaranka iyada oo la wajahayo edegaynta caalamiga ah. Jaamacaddu waxa ay ahmiyad siinaysaa xiriirka iyo la falgelida bulshooyinka kale ee caalamka. Marka la joogo Soomaaliya, beeraha waa isha koowaad ee wax soo saarka waddanka, taas oo ay tiro badan oo dad ahi ku tiirsan yihiin. Wax soo saarka beeraha Soomaaliya qiyaas ahaan waxay gaarsiisan yihiin 65% dhaqaalaha aasaasiga waddanka, taas oo soo ururinaysa isticmaalka waddanka dhexdiisa iyo dhoofinta badeecada dunida inteeda kale loo iibgeeyo. Iyada oo laga duulayo ahmiyadda uu dadka Soomaaliyeed ugu fadhiyo tacabka beeraha, ayaa jaamacadda Zamzam waxay xoogga saartay aasaaska iyo tayeynta kuliyadda beeraha. Waxaan dhihi karnaa kuliyadda beeraha waa hooyada kuliyadaha ee jaamacadda Zamzam. Kuliyadda beeraha badanaa ee dalka ardaydu waxay bartaan baradka la'aan, lab la'aan. Marka anaga kuliyadda beeraha waxaan soo kordhinay leh beer 4 hektaar ah oo tacban, qalabaysan, wax kasta u dhammaystiran yihiin. Abuurkeedii, qalabkii lagu tacbi lahaa, daawadeedii waan diyaarinay. Waxaan kaloo diyaarinay laabab, waxaan diyaarinay manhaj tayo leh, waxaan diyaarinay macallimiin mutakhasisiin oo dibadda kasoo laabtay. Marka macalin tayo leh, agab iyo qalab tayo leh, balaas bi'a ama environmental oo waxbarasho fiican tayo leh, marka intaas la falgalaan waxa soo baxay arday tayo leh. Marka beeraha
أرضي أو أن ثيوري بس قادرين أرضي مركو حساد ثيوري كقاتل طلبات براتي قادرنا يبرت تجايو وحتقبايو إيش جلاب كتجايو أي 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 نسوكر ديني magaalada muqdisho tirab badan oo arday ah ayaa barta culuumta caafimaadka laakiin waxa aad u kooban fursadaha praktikada ay ku sameeyaan si casharada theory-ga ah ay ugu bedelaan kuwa la taaban karo oo dhaqan gala sababta ugu weyn waxa ay tahay ayada oo meelaha qaar ay aad u yar yihiin ama aan jirin qalabkii iyo goobtii praktikada lagu sameyn lahaa jaamacadda Zamzam waxay ardayda u diyaarisay kuliyadda caafimaadka oo leh lab ay yaalaan qalab caafimaad oo casri ah sidoo kale waxa ay ku xiran tahay isbitaalo waaweyn oo magaalada ku yaala si ay ardaydeeda tababar caafimaad ugu qaataan caafimaadku kale sidoo kale waa isna yani agab oo waxa soo kordhinay oo matkan ayalka ay ku tababartaan isbitaalo dabcan caafimaadka markan ka hadlayno jaamacadaha kale oo Soomaali ku yaalo intay haystaan oo kala ayanay sanaam qaar ma ka fiicanahay dabcan hadda jaamacaddu waxa ay ka kooban tahay kuliyadda beeraha oo la furay sanadkii 2014 kuliyadda caafimaadka oo la furay sanadkii 2015 iyo kuliyadaha engineeringka iyo health science oo la furay sanadka 2017 jaamacaddu waxa ay ku horeysaa dhinacyada tayada iyo halabuurka ayada oo ay joogan aqoonyahanno khibrad u leh waxbarista isla markaana darajo sare ka haysta cilmiga waxa intaas sii dheer ayada oo kuliyad kasta ay leedahay qalab iyo goob gaar ah oo loogu talagalay in ay ardayda ku tababartaan isla markaana ku qaataan baraatikada jaamacadda Zamzam waxay leedahay yididiilo fog oo ay ku higsanayso in ay noqoto jaamacadda ugu horeysa geeska Afrika oo idil jaamacadaha ku yaala isla markaana tayo iyo waxqabadba ay la qaybsato kuwa ku yaala Afrika iyo caalamka intiisa kale jaamacadda Zamzam jaamacad waxbarashada ku xiraysa nolosha dhabta ah